waxaan arrinka maanta laas aanood ka taagin waxa keenay dhayl sacaynkaas u ahaa waxaan ku dhameeynay in marxuumka iyo la israaciyo iyo gaan ku dhiigla waxaan sheegayaa halkan ka cadeynaya hadii aanu nahay beesha uu marxuumku ka baxay annagu ishiyuuga xadar wixii ka baxsan bari baan ka nahay shaqana kuma lihi waxaan ku sheegaynaa hadii 6 bilood uu oolayo annaga uu naga dhintay marxuumkaasi allah uu naxariisto agency way dhamaatay waan ku samirnay laakiin hadduu 6 bilood oolayo inaan kaliya god kala dhigeen baan ku sheegaynaa xildhibaan cabdikariin oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doortay gobolka awdal ee golaha wakiilada Soomaaliland isla markaasina ka mid ah ehelada talyihii lagu dilay magaalada Lawyacado ayaa waxa uu maanta ka hadlay diilkaasi iyo qaabkii uu dhacay wuxuuna fariimo kala duwan u diray xukuumadda Soomaaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo shacabka kala duwan ee gobolka awdal wuxuuna sheegay gobolka waxa ka dhacay sida wada ognahay geeri foolxun geeri naxdin leh oo la oran karo waa musiibo geeridaasi waxay ahayd waxa si bareere loo dilay oo isagoo iska fadhiya intuu qori lala dul istaagay shan xabadood lagu dhuftay sirgaal ka tirsan ciidanka badda ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu dilay askari ka mid ah askartiisii in kulley maalmahan aan soo dhaafnay waxaan ku mashquulsanayn haddii aan nahay eheladii marxuumka sidii aan arrinka u dejin lahayn iyo sidii negotiation aan u geli lahayn ee xukuumadda iyo magaranaysay eheelada marxuumku kulley hawshaasi way naga dhamaatay aan waxay dhacday geeridaas 4 galabnimo maalintii 4-dii 3-dii bisha waxaan gudoomiyaha gobolka wuxuu joogay gobolka maalinta 4-da halkan rais baan wada joognay gelinkii dambe ayaan filayay inuu Hargeysa u baxay waxa weeyaan markii la soo sheegay geerida de waxa weeyaan qofka ugu horeeya loo sheegaya isagu noqonaya maadaama uu yahay mas'uulkii gobolka qofka ugu horeeya ee la inform gareeyo ama la report gareeyo isagu noqonaya waxay ahayd mushkiladda meesha ka soo socotay iyo dhibta jirtana waa la dareemay waxa ahayd inuu ka hortago oo uu gobolka halka uu joogo uu ka soo dhaqaaqo haddii uu Hargeysa gaarina soo noqdo haddii aanu gaarina dhexda ka soo noqdo laakiin taasi ma dhicin waxa dhacday habeenkii 12-kii habeenimo ayaa laga soo qaaday marxuumka allah uu naxariisteen si loo yacdo halkana wuxuu soo gaaray 5-tii subaxnimo intaaba deeheelada iyo qaraabadu way taagnaayeen habeenka lama seexan aan waxa dhacay markii marxuumka la geeyay fridge-ka la geeyay maxbuuskiina la geeyay jeelka waxay noqotay inaan raadino maamulkii gobolka si aan waxa soo niraahno dabadeedna waxaan isdhaafnaa aan ugu sheegno dadkii shacabkii ee gaduudsanaa soo baxay dumarkii iyo caruurtii laakiin waxa dhacday inaan ilaa 12-kii subaxnimo saldhiga hortaagnay saldhiga dhexe iyadoo aanu baro saab joogin aanu taliye qaybeed joogin aanu maayirka magaaladu aanu joogin waxay taasina keentay wajigabax iyo waxaan dadkii ku niraahan oo meesha ka baxay waana weakness ay leedahay aw leeyahay gobolku uu leeyahay in arrinkaasi waxaan u sheegayaa in maamulka gobolka iyo madaxweynaha iyo hay'adaha ay qusayso marka uu dhaco arrin caynkaasi uu diyaar galowgiisa loo baahan yahay in xil la isasaaro loo baahan yahay dhayalsigu waxa weeyaan waa mushkilad dib u keena waxa weeyaan arrinka maanta laas aanood ka taagin waxa keenay dhayal sacaynkaas u ahaa maantana halka uu marayo waan arkayna marka taa hore dhacday laakiin waxaan leeyahay yaani dib u dhicin taasi intaasan ku dhaafaya talabaad in haddaan u imaado magaranaysa ee labadii qodob ee aan doonayna ka hadlo mid madaxweynahan leeyahay oo madaxweynahan kala hadlaya midna waxaan la hadlayaa shicibka maadaama aan ahay xildhibaanka in magaranaysa ee marxuumka oo aan ku hadlayo afkii deegaanka iyo eheladii marxuumka waxaan doonayaa inaan hal erey madaxweynaha idhaahdo hal ereyna aan idhaahdo dadkan ka soo jeedo iyo deegaanka iyo gobolka awdalba hal erey madaxweynahan oranayaa madaxweynaha waxaan lahay madaxweyne arrinkaasi 3 maalmood uu nagu rafanayay waan dhamaynay waxaan ku dhamaynay in marxuumka iyo la israaciyo iyo gaan ku dhiigla waa go'aankii beesha oo ay goobshoog u ahaayeen dhammaan dhinacyada kala duwan hadday xildhibaano tahay hadday tahay madaxda in xukuumadda ku jirta hadday salaadiin tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday dhalinyaro tahay waxay isku raacday beeshu
إن نكاسي للراعيو إن مقرن سا مرحومك وحاكالو اللي سرعي إن آن هبيرات إلا آسن مرحوم كاسي أنا قاو نقدر إن تالله ونحرسته أو نمسه نقنيه حمسة حيو عيناشة لكن وحندوننا إن مر الله وضع ديو قدك وعن هبيرات تلك الآس وحوين وحن كل شيء يعمل حويني ما أنت وحق الشيء وحق الشيء محكمة دي هيركي كوبات كل بريا دي لا رادنا تيلا بعد ما فيلنا أنت هو حنودر أنت هو حنودر وعن سوينا وحوين هو فلين تادي وحكي كذا بيا فلين تاسي ماذا حويني وحن دوننا أما كعوض صينا أما كل شيء جينا إنان فلين تالا لا ميريسن إنان تفلين تا لا ميريسن هذا لا ميريس تو أنا ودال وان سمعني هوش إنت على وان كصباح وحاري وحويان إنت هذه بحدي قبل كحال دي سنو وكحسن تاي أرينك هذا يلسن وحن دوننا مالين تا جوان كمحكمة دال درجة الله بعض صباح مالين تكحيت إن النص يحضر وعبد الله داهر وعيس تي في عالم جساب مجال دبور ماء واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصل واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها